wajigi labaad ee qalabka la rabay in lagu galo doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa maalintii shalay iyo subaxii saaka soo gaaray garoonka diyaaradu ay ka aadaan ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaana halkaas goobjoog ka ahaa oo qalabkaasi la soo wareegay gudoomiyaha xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyadoo qalabkaasina ay soo rareen isla markaasina soo qaadistiisa ay lahaayeen afayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland Siciid Cali Muuse iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland hadaba qalabkani ayaa waxa uu ka koobnaa lingaxyadii doorashooyinka shaambadihii iyo dokumentigii lagu garay doorashada madaxtooyada ee la rabay inay ka qabsanto Soomaaliland hadaba markii uu soo gaaray qalabkaasi xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa aad loo adkeeyay amaanka xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxaana la soo tubay askar kala duwan hareeraha iyo wadooyinka xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland dhaqdhaqaaqa xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa ka ahaa mid aad loo adkeeyay isla markaasina la soo tubay askar kala duwan intaasii kadib ilaa iyo hadda waxa la adkeeyay xarunta komishanka doorashooyinka Soomaaliland si loo ilaaliyo dokumentigaasi iyo qalabkaasi lagu galayo doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland hadaba daawadayaalba ee daawada subaxii saaka sida ay ahayd xarunta komishanka doorashooyinka Soomaaliland waqtiga uu qalabkaasi soo gaaray Commission. Abuqraaxmad Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.